dadka Kenya ayaa maanta codkooda ka dhiibtay doorasho madaxtinimo oo ku celis ah laakiin waxa iska hor imaadaya ay ka dhaceen goobaha mucaaradku ay ku xoogan yihiin balse goobaha taageerayaasha xisbiga talada haya ayaa si weyn doorashada loogu soo baxay gudoomiyaha guddida doorashada Wafula Chebukati ayaa ku dhawaaqay in doorashadu 4 goobood oo galbeedka dalkaasi ku yaala dib loo dhigay ilaa Sabtida Suhaybe Maxamed Badqas ayaa la socotay wixii dhacay maanta oo warbixinta nooga soo dirtay waa calaamado walwala oo ka muuqda dal dhibaato ay ka jirto qalalaasa ayaa maanta ka dhacay goobaha ay ku xoogan yihiin mucaaradka taageerayaasha wadooyinka ayay xireen 100 mitir oo walbana dhagaxyo ayay ku gooyeen booliska iyo dibadbaxayaasha ayaa isweydaarsaday sunta dadka ka ilmaysiisa iyo dhagxaan xaafadda Islii dhaqdhaqaaq badan kama jirin halkan aan ku suganahay waa dugsiga sare ee xaafadda Islii waa mid ka mid ah goobaha codbixinta ee xaafadan sida aad aragtaanna dad badan maanta ma aysan soo bixin si codadkooda ay u dhiibtaan markii loo barbar dhigo goobaha kale ay ku xoogan yihiin taageerayaasha xisbiga talada haya doorashadan ku celiska ah marka la fiiriyo waxaad moodaa in dalkan uu ku kala qaybsan yahay siyaasadda balse dadka qaar ayaa dareemaya in ay gudanayaan waajibaadkooda dastuuriga ah waan codeeyay waxaan u codeeyay maxay ahayd inaan maaragtay codkayga aan la baxo waana la soo baxay codkaygii hadii la yiraahdo waxaan aad u rabnaa nabadgelyo buuxda inaan helno hadii la yiraahdo waan nabadgelyo ku joogno wadankan waxaan joognaa 25 sano 25 sano nabadgelyo aan ku joognay haddana waxaan rabnaa inaan nabadgelyo ku joogno hadii la yiraahdo dad badan ayaanse sidaa qabin waxa ayna ka walaacsan yihiin hanaanka doorashadan maanta ma soo codeynin sababtaan u soo codeyn waayna waxa waaye aniga xisbiyaan taageersanahay marka codkii waa dhiibanay mar badan aan cod dhiibanay 27 inta dhaxdooda waa codeynayn laakiin codkii cod soo baxaya ma aha waa meeshaada joog waa gurinin leey madaxweynaha talada haya Uhuru Kenyatta ayaa guushiisii waxa laashay maxkamadda dalka ugu sareysa doorashadan waa mid uu u baahan yahay si uu sharciyad ugu helo dawladdiisa balse taasi uma badna in ay dhacdo waqtigan hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga waxa uu ugu yeeray codeyntan mid iska cayaar ah ka qaybgal la'aantiisana natiijada way adag tahay in dadka dhan ay matasho goobihii codbixinta inta badan waa ay xirmeen balse hubaal la'aan siyaasadeed oo hor leh ayaa bilaaban doonta iyada oo ay u badan tahay in garsoorayaasha maxkamadda laga dalban doono mar kale in ay qiimeeyaan sax ahaanshaha natiijada doorashadan aadka loogu murmay Suhaybe Maxamed Badqas BBC Nairobi waxa kale oo la hadalay maanta qaar kale oo iyaguna ka tirsan Soomaalida Kenya oo ku kala ra'yi duwan bal sida doorashadu ay tahay Nairobi ayay joogeen waxaan rabaa dadkaygi iyo dalkaygi inay nabad noqdaan oo ay nabad lagu soo dabaalo oo dawladda aan helno labadan bari oo hadda la sijiidaan rafaadnay sidaas darteed yani ugu khasabtay inaan u codeeyo marka waxaan u codeyn waay kulleey xisbiga aniga aan taageersanaa meesha kuma arko marka waan gurigeyga iska joogaa ganacsiga yarkaan iska furtay marka hadda wax dhibana ma jiro oo way caradu waa amaankeeda sugan yahay laakiin wax hadda aan dooran kulleey kuma fikirin aan u fuutay xisbigan Jubilee maanta waan codeeyay sida fartiida ka arkaysaan waxaan u codeeyna waxay tahay waa xuquuq dastuuriya oo lagu leeyahay maadaama Kenyan aan ahay codkana waa midka kaliya aad ku cabiri karto fikirkaaga maadaama dalka uu yahay dal dimuqraadi ah safarkii hore waa codeeyay haddana waa codeeyay aad baan ugu faraxsanahay waxaan rajaynayaa insha Allah tacaala Kenya inay nabad iyo baraaro ku sii jirto maan codeeynin sababtaan u codeyn wayn waxa waaye ma u maleynayo doorashada inay tahay doorasho xor iyo xalaal ah sababta waxa waaye naasoo dhan doorashada kama qayb galayso marka hal dhinac kaliya sidee u dhihi karaa doorashadan kaliya qabsanaya marka waa fahmi kartaa in doorashada xor iyo xalaal ahayn oo hal dhinac kaliya u wato that's the reason imika waxaa toos u fadhiya stuudiyahayaga magaalada Nairobi wariyahayaga Raage Xasan Raage maxaa u dambeeyay caawa Nairobi bidan waxa u dambeeyay in goobaha codbixinta inta badan ay soo xirmeen iyadoo haddana ay si rasmi ah u socoto tirinta codadka doorashadan oo ay hareeyeen rabshado goos ah iyo sidoo kale qaadacaad ballaaran gaar ahaan dhinaca galbeed ee dalka uu aad ugu xoogan yahay hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga gudoomiyaha guddiga doorashada oo saacadihii la soo dhaafay hadlay waxa uu sheegay
in ilaa iyo 4 deegaan oo ka tirsan dhinaca galbeedka dalka oo aan maanta laga codeyn doorashadooda dib loogu celin doona sabtiga. Mana cadda siday taasi ku suurtagali doonta iyadoo dadka aysan doonaynin sida ay sheegeen inay codeeyaan. Ilaa iyo 3 qof ayaana la sheegay inay ku dhinteen magaalada Kisumu oo kaliya, ilaa iyo 30 qofna ay dhaawac yihiin kadib markii booliska iyo dadka isku dhaceen. maxaa la filayaa iminka raagow mar hadday doorashadii dhacday maxaa la filan karayaa iminka? tirinta codadka ayaa hadda socota waxaana aad looga wardhoorayaa waxa ay ku dambeyn doonto arrintan. Waxay u badan tahay iyadoo musharaxiinta kale aysan aad u cusleen in Uhuru Kenyatta uu ku guuleysan doono doorashadan, balse arrinta xiisaha leh waxay tahay oo aad looga wardhooraya waxa dhici doona intaa kadib. Raila Odinga oo ah hogaamiyaha mucaaradka oo doorashada kol sii horeysa qaadacay sida Suhaybe sheegtay waxa uu doonayaa waxa uu aad uga warsugayaa arrintan isagoo laga yaabo inuu mar kale maxkamadda ku laabto. wuxuuna u baahan yahay inuu ku qanciyo maxkamadda in doorashadan aysan ahayn mid sax ah si mar kale loogu celiyo, balse madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta waxaa ka go'an in hore loo socdo laga gudbo wareegan doorashooyinka isxixiga si uu u dhameysto mar kale haddii lasoo doorto 5 sano ee soo socota oo ah markii ugu dambeysay. mahadsanid Raage Xasan wariyahayaga magaalada Nairobi oo nooga waramayay wararkii ugu dambeysay ee doorashadaasi. faahfaahin dheeraad oo ku saabsan warbixintan iyo kuwa kaleba waxaad ka heli kartaa bogga BBC Somali adiga oo ka gelaya moobilkaaga.